kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhagaysanaysa ay ku soo dhawaada barnaamijkii maanhadal. barnaamijka maanhadal oo ah toddobaadle maanta oo kale toddobaadkiiba aan ku falanqayna hadba mawduuca markaasi taagan oo aanu aragno inay bulshada u leeyahay macno, waxaan maanta uga hadlaynaa waxay maanta ku aadan tahay sanad guurada lixdanaad ee ka soo wareegtay markii ugu horreysay oo calan soomaaliyeed oo xora laga taago ciid soomaaliyeed. haddaba waxaan ku falanqayn doonaa maanta barnaamijka inta aan ku guda jirno sidee bay ku timid xorriyaddu lixdan sano kadib, halkee la joogaa xornimadii lixdan sano ka hor la helay, maanta halkee bay taagan tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, halkee bay sisalka ku haysaa sheekada warinaysa midow laba dal, muxuu ahaa calanka laga taagay Hargeysa 26-dii Juun 1960-kii. waa mawduuca aan maanta ku falanqaynayna barnaamijka maanhadal, waxaana barnaamijka marti ku ah Dr. Aadan Maxamed Cali oo soo noqday wasiirkii wasaaradaha kala duwan dowladihii soo maray dalka, gaar ahaan wasaaradihii waxbarashada, kalluumeysiga iyo shaqada iyo shaqaalaha oo uu ka soo noqday dhammaan dowladdii uu hoggaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Muddo ku dhow 20 sanana wasiir ayuu ka soo ahaa, ka hor xilligii militarigana dowladihii rayidka wuxuu soo noo ahaa ururada shaqaalaha. waxaa sidoo kale barnaamijka isagana ila jooga Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, waxa uu ka soo shaqeeyey ururada shaqaalaha xilliyadii dowladdii militariga iyo dowladihii rayidkaaba, wuxuuna ahaa sidoo kale xubin ka mid a golihii wasiirada ee dowladdii militariga. intii dambe oo xilligii Puntland-na wasiir ayuu ka soo noqday wasiir dowlihii wasaaradda madaxtooyada iyo maamul wanaagga Puntland ayuu soo noqday. Gaashaan waxa uu joogaa hadda Garoowe, Aadan Maxamed Calina waxa uu joogaa magaalada Baargal. waxaa sidoo kale barnaamijka marti u ah oo nala jooga taariikhiyahan aqoonyahan isaguna ka soo shaqeeyey dowladihii hore oo soo noqday guddoomiye gobol iyo duq degmo iyo wasiir ku-xigeen, waa Xasan Cabdi Caynaanshe, waxa uu joogaa magaalada London ee dalka UK. waa taariikhiyahan wax ka qora inta badan arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, taariikh badanna darasay. waxaa sidoo kale isagana barnaamijka marti ku ah oo martida ka qaybaha aqoonyahan Cabdirasaaq Xaaji Cali Shirwac, waa aqoonyahan iyo qoraah ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo taariikhdooda, London UK ayuu isaguna jooga. dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka maanhadal. waa hagaag aan gudagalo mawduuca. Gaashaan baan ka bilaabayaa 26-ka Juun iyo bal taariikh kooban ee dulmar maanta maxay uga dhigan tahay Soomaali, adigoo soo koobaya? Horta 26-ka Juun see lagu yimi baa ka horreysa. Soomaaliya inay iska joogto nabadda oo waddankeeda Geeska Afrika Ilaahay ku beeray iyadu ismaamusha oo salaadiinteeda iyo culimadeeda iyo farsamayaqaankeeda leh ayaa isticmaarkii Yurub wuxuu ku heshiiyey inay Afrika qaybsadaan. shirweyne Berliin ku qabsadeen 1988 ayaa mirihii ka dhashay baa 5 meelood oo la qaybiyey qaybtii ugu horreysay oo Ingiriisku gumaysanayo Hargeysa caasimadu ahayd baa 26-kii Juun xorowday 1960-kii. markaasaa beerta xorriyadda lagu qabtay xaflad weyn, habeenkaa shuux yar baa da-ay sida la ii sheegay, Hargeysa ma joogin, marka xor baa joogay. kadibna waxaa tima cadee Allah u naxariistay Cabdullaahi Sudaan tima cadee abuweyn oo weyn oo gabyaa oo reer Gabiilay ahaabaa wuxuu tiriyey gabay uu kusoo horinayo sareeyow ma nusqaamo aan siduu yahay eegna kaana siibka nasa calanka Ingiriiskana tuur oo dejiya calanka Soomaaliyeed oo 5 gees loo xidigta buluuga ah khafiifka ah oo xidigta 5 gees loo cadi ay ku taalo dhexda kaga taal oo 5-tii Soomaaliyeed u taagan ayaa halkaa laga saaray, calankii la saarayna kaasuu ahaa. aad baad umahadsantahay. taasna aad iyo aad baa loogu farxay. aad baad umahadsantahay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Dr. Aadan Maxamed Cali soo dhawow, maxaad ku daraysaa intaa Gaashaan sheegay oo uu ka tegay? waxaan ku darayaa marka ugu horreysa, horta marka ugu horreysa tuu u sheegay halgankii lasoo maray dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, ilbaxnimadii laga helay iyo dhibaatadii laga hadlay laga helay iyo taasa marka waxaa ka aasaasmay SWL oo 1943-dii la aasaasay xisbigii SWL. xisbigaasu wuxuu fikrad ka qaadanayay
dagaaladii koowaad iyo kuwii labaad markii laga soo noqday iyo adduunku markii uu in badani ay baraarugtay oo waxa laysku hayo ay ogaatay isticmaarku iyo shucuubta kale waxay isku hayaan ay ogaatay bay isway beeratay isway waxay ku fiday oo dhan sida dhiigu ugu fido jiirka yay jamhuuriyadda shacbiga soomaaliyeed meel kastuu joogo yay ku fiday halkaasaa marka waxaa ka abuurmay axsaad badan oo magacyo ikhtilaafsan sheeganaysa gees walbaba hadday noqoto jigjiga iyo hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa Garissa iyo Wajeer iyo hadday tahay Boosaaso iyo hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Jabuuti meel walba oo Soomaali ku nooshahay waxaa isweyn baa gaartay axsaab fikraddeedii baa gaartay axsaab baa la sameeyey axsaabtaas baa marka waxay noqotay in xorriyadda loo dagaalamo wax badan oo jiray oo isticmaal ku xiran oo xorriyadda diidaraa waa jireen in badan oo aan mabaadi' lahayn oo iska dhexyaacaysa waa jireen marka isweyel soomaalida iyo muqdisho koonfur iyo waqooyi labadaba isweyel ba xoog ku lahayn taasaa marka mar walbaba siyaasiyiinteeda iska jireen xisbigii la oran jiray madaxda uu ka ahaa Michael Maryamo khayr allah dayo ahay wuxuu ahaa isweyel qarsoob buu ahaa ku shaqayn jiray magac kale uu watay magacaas markaas dabadeedna xorriyaddii sidaas gal walbaba waa la socotaa waa tin iyo aan ka qayb galay waa tin shirarka iyo ingiriiska uu ka qayb galay gar walba laga qayb galay raggii xorriyadda u qaylinaya bay ahay calanka buluugga baa u qasooraa waayo hadii kale shacabiyadii buu waaya halkaasa marka xorriyadda aad baad umahadsan tahay aadan waa sii gudageli doonaa oo su-aalaha waa googoosan doonaa maadaama martidu ay tiro badan tahay si wanaagsan baad u sharaxday waaye aan siiyo xasan cabdi caynaanshe waa taariikhyahan wax badan ka qoray arrimahan waana aqoonyahan ku sugan hadda magaalada London ee UK soo dhowow xasan aadan salaamaya ummadda soomaaliyeed ee dhegeysanaysa radio dalje iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka. Haddaan intaa hore uga baxo, marka hore waxaan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed runtii u saxo taariikhda fara badan si ay noqotayba kolay si qoran maanta, laakiin in wax laga bedelaa SYL haddaan ku yar horeeyo inta aanan u gelin SYL 1943 may bilaabmay, 1947 baa jigjiga lagu sameeyey. Waxaa la odhan jiray 43 13-kii dhalinyarada waxaa la odhan jiray SY siiba la odhan jiray Somali Youth Club baa la odhan jiray, laakiin SYS laga hadlayo waa tii jigjiga lagu sameeyey Ingiriisku sameeyey. Dhowr yar 12 nin baanay ahaayeen oo Michael Maryaba kamid ahaa, iyana salaalkii waqooyiga laga keenay. Taas waxaan jecelay in la saxo taariikhda loo saxo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan usoo noqonayaa sidee ku timid xorriyaddu. 8 sanadood Ingiriisku haystay koonfur, taariikhda waa laga saaray, waa laga baabiiyey, ma garanayo. Talyaani waxa ugu dambeysay 1942 ayaa ugu dambeysay koonfur gumeysi wax la yidhaahdo oo Talyaani ah. 42 buu qabsaday September, meelahaasuu qabsaday Ingiriis ilaa 1950 Ingiriis baa haystay xorriyadda daakhiliyadda. Waxaa gaarsiiyey Ingiriis baa gaarsiiyey koonfur, UN-ta kala wareegtay, UN-tu tababar ay u keentay, SYL baana codsatay inuu sii tababare u noqdo, UN-taana kusoo celisay. Markaa gumeysi Talyaani kumay jirin, laakiin gumeysigii ugu dambeeyey koonfur wuxuu ahaa Ingiriisku ahaa, isagaana UN-tu kala wareegtay, UN-taana Talyaaniga keentay si aase tababare ahaan. Halkaa markaan taariikhda kasoo dego, 1959-kii ayaanu haddaan reer waynahay tagnay koonfur. Waxaanu nidhi waxaanu doonnaa inaan idin la midowno, dabeetana in nala ogolaado calanka kudishinaan nalagu raxay Cabdilaahi Ciise fadhiyey goobtaas, raggii SYS soo be Allah yarxama waa wala dhintee dhammaantood. Ragga meesha fadhiya waxaa kamid ahaa lawyerkii la odhan jiray Sheikh Cali Jimcaala, markaa goobta fadhiya ra kale waa nala ogolaaday. Walaan 58-kiina tagnay oo ka dalbanay inaynu xornimo wada qaadano,
حزب SNL اللي هذا هو قامن يبغون كشان يسديد كقول استوى قوي إن عقال بس لتركها واحد عضي مرخا وأقول أشي بند للسي إن أنا كحرون على الصوماليات الصوق هذا إنه وأنا لاني بأسوأ الحال قفري ليش دي دمج أي وقوي شن كم دوا مرخا هذا القفري هل كامر كي مريسو وحنو دلبني كدلبني يو أنت إن أنا رعنا الصومالي إنه دودان حسبيسكي عبد الله عيسى حمد كويا ليوا يو أنت أنا لوجد دودا إن أنا ولا الله يرفع إنه أنا لحروه إنه إنجليزنا نسيد دايو سببها كان إنه واحد هدوه أنا واحد إنه بروتوك تريد بنقول بروتوك تريد باتين كلون يلقى أيوب مشروع ضد الحرين يا كم تسبب تاسو نجوريمي سبب تاسا كان تي إن كونفور ليده هذا على كين إنه وجود دودا هي داخلية دودا تاسي تاسو هاد على كل حكة تاجنا يو أنت على كم بلوغة يو أنتو كتاجنا نن عوالة ليده هذا في فوق يكون جلسة على مدي لسبر برجعي ده بتنا أسوأ ألبا قادة تي 1956 ميلو البالغة تاجي على كم لا يو أنت alan kii halka ka tagnaay conference waan la soo galaday inaan hargeysa ka tagno maalinna wada qaadanay bay balantahay ingiriiskan u laanay april 1960 anagoo calanka soomaaliyeed sanayuu anta ka tagnaa ee conference lahayd walaalahay oo conference waan kulli kanban ku xiroobayna ingiriis afilayayna in ciyaal iyo taariikhda dhigisteen wuxuu oranaya secretary colonialku waxaanu idin ku siinay xurriyadii inay walaaladii raacdan 12 July halkaasay taariikhda soo martay waxaan jecelay in wax badan laga bedelo qoraalka iyo digida taariikhda way sidaa calanka laga taagay Hargeysa hadii aan horo ugu maro wuxuu ahaa calankii dawladdi daakhliyada Soomaaliyeed lahayd ayuu inta ka taagnaa way adbaba sidii xasan adbaba waxa aad sadahay een Cabdirsaaq Shirwaac soo dhaw een waan maaruu salaamaya dhamaantii ma qoraysaa waxaan leeyahay hambalyo dhamaan umada Soomaaliyeed ay ugu beegan tahay bilowgii xurriyadda ama isbuucii xurriyadda aan hadda barnaamijku ugu dagaalo labadii oday ee naga horeeyay aan isleeyahay ugu koonfuriga dhinacaasay ka soo jeedeen waxaan ku raacsanahay raaynaasha taariikhda ay la xaldeen waxyaabaha reer wqooyi ay tirsanayaan taas ayaa kamida aan SYL in magaci laga bedelay oo jigjiga laga leexiyay 13 nin baa aasaastay raaynaashu waa sida uu sheegay in yar hadaan ka daba tago taariikhda soo jireenka ah waliba dhowrkii maalmood ama dhowrkii bilood ka hor 26-kii June dadku waxyaabo badan bay ka tagaan waxana kamida ayaamahaas muhiimka ah ama taariikhahaas muhiimka ah taariikhda waxaa kamid ah 6 bisha April oo ay qoladii Soomaali British Somaliland loo jiray ay la kulmeen koonfur waa 6-kii waa 6 bishii April waana xaloran kara waaba bilowgii wada hadalka aasaasiga dhowrii kontonkii way dhacday kontonkii 9-kii way dhacday kontonkii 8-kii way dhacday sidoo kale aynaashu sheegay laakiin sa taariikhdaas waa sugan tahay weena qoranta waxyaabaha laga wada hadlayna waxay ahayd maxaynu ku wada hadalnaa waxa la isku waafaqay in qolada British Protectorate ka ahayd ama maxamiyadda Ingiriiska ah arigu oran ma isticmaal Ingiriis waa igu gumaystay wqooyiga sababtoo ah gumeysi kama dhicin wqooyiga waxa ka dhacay wax la yiraahdo maxmiyad ama ilaalin guud baa ka dhacay dadka reer wqooyigu waxooda arimahooda daakhiliga xor bay u ahaayeen ama salaadiin baa maamuli jiray kontakii markay la gaareen xisbiyaa maamuli jiray xisbiga hadda uu caynaash ka dhawaj SNL baa ka jiray inkastoo caynaash uu igala baxayay inuu i magacaabo xisbigii labaad ee USB oo ay ku mideeyeen beeraha gobolka Sool hadda dega iyo Sanaag iyo Gurbiirsi iyo Ciise ama gobolka Awdo meesha uu caynaash leeyahay boqolkiiba 88 ma ahayn 33 cod ee aqalka sharci dejinta British Somaliland 20 kamida ayuu hoggaaminayay ciigaal 20 kamida oo laga soo wada doortay dhammaan iyadoo la oran karin hal beel bay ahayd Michael Marira hal cod buu xilay qolada kale USB 12 cod bay haysatay sharci golaha sharci dejinta Soomaaliland British Somaliland saasi hortahay ama jeer halkaas inuu caynaash iyo xujin doono ugu waafaqi doono taa hadaan ka gudbo isla juu isla May koobii 20-keedii wafd uu ciyaal hoggaaminayay ayaa waxa yimaadeen magaalada Manchester waxaa Manchester ayaa lagu kulmay halkaas uu joogay Ian McCloy shirwaa marka halka ay ugu hakii waa qaybaha dambe ay ku sii falanqayn doonaa halkii marka halka laga aaday
ugu dambeyn san kasta ha noqoto 6-dankii 26-dankii juun saqdii 12-kii habeenimo xalay oo kale waxaa laga taagay calan magaalada Hargeysa markii uu horeeyay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah la taagana taariikhda ayay u gashay Cabdullaahi Suldaan Timcaade Allahu naxariista abwaan Soomaaliyeed oo xafladda habeenkaasi ka jeediyay gabay aad u dheer oo aan baxay aan qayb ka mid ah xasuusin oo dhageystayaasha da'yarta ah iyo intii markaas joogtayba jadiidan sabaan calan kanu sugeynay eesan gizahayno zerma weyda helaqalayo zagal maanta daroorayo sigadinaga maydayo saqdahanu ahayne kiso saraydo zamalabe weegaaya cidayo dayr guure zarayo munusqamo sigu yahay ego gana jiibgan nazar waa hagaag kana siib kana saar sida gabayga awaanka habeenka uu jeedinayay ka muuqataa dhamaantiina hadda isku raacdeen xurriyadda la qaatay iyo calanka la qaatay iyo dowladnimada la qaatay mid bay ahaayeen oo dowladnimada Soomaaliyeed ayaa halkaasii ka muuqata oo hal mid ah halkee ayay ka timid marka sheekada dhahaysa midow laba dal ma laba dal baa ku midoobay meeshaas mise hal dal oo iyo hal dal oo Soomaaliyeed baa xurriyad oo la ogumaystayaal kale ama maxamiyad wixii la rabo loogu yeedhay ay kala haysteen baa isu yimid aan siiyo aadan maxamed cali adeer waxaa isu yimi shacabi la qaybiyey oo isticmaarkii sidii aynu horey uga soo bilownay 1884 la qaybiyey waagii horena isku mid ahaa oo shacbi shucuub walaala ah oo digeeskan afrika degan soomaali la yiraahdo oo iska dhaaf dadkoodu isiqaaniin yaa marka xorriyadii u qeyliyay maalintaas shacbigaasi ay isu yimi labada gobol dadkoodiina shariciyan bay isu yimaadeen oo ku midoobeen habkay ku midoobeenna iyo siday silsiladu ahaydna haddaad ii ogolaato xoogaa yar baa rabaa inaan iftiibiyo ay hore u soco waxaynu ognahay markii ay soo abril bishii abril oo hadda uu ka qeyliyay caynaanshe yaa laysugu yimi xabar baa laysugu yimi waxaa isugu yimi laba baarlamaan oo 33 iyo 9 iyo koonfur ah haddii markii la isu yimi waxaa laga wada hadlay guddi baa loo saaray oo labada baarlamaan ka mid ah tarkiib sida dowladdu u dhismayso yaa laga wada dooday waxaa la isla gartay koow inay midnimadii ay hirgasho in hal madaxweyne la doorto in hal prime minister la doorto in dowladda xarunteeda xabar noqoto in ciidamada qalabka siyaasadigooda xabar noqdo in baarlamaanka xaruntiisii ay xabar noqoto intaas baa lagu heshiiyey iyo wixii rabi oo furuuca halkaasaa marka dowladda waxaa lagu heshiiyey halkaa waayo markii hore jawiga oo dhan axsaabtu waa laga soo weeshaqeeyey waa la iska warqabay xisbigii iswayl baa iyo raggiisii muwaadiniinta dhinaca kastaba ha joogeen dibuute joogeen jidigay joogeen hergeysay joogeen xisbigaasaa lagu shaqeynayay marka waa la ysku raacay habeenkii marka xorriyaddii markay soo dhawaatay habeenkaa marka laysu yimid waxaa baarlamaankii inuu laysku daro oo hal noqdo ku meel gaara inuu noqdo dabadeedna madaxweynaha ay doortaan waa la doortay madaxweynaha Aadan Cabdulcusman baa kusoo baxay prime minister inuu magacaabo weeye arrintaa waa laga booday hadalkaa tasriixaas waxaa rabaa inaan maanta bixiyo weli cid bixisay waa yar tahay baan filayaa laakiin haddii dad badan og yihiinna ma ay qorin kamana sheekayn doodii iyada ahayd in madaxweynaha Aadan Cabdulcusman oo doorto waa dhammaatay prime ministeraha oo hadda ay filayeen inay Soomaalida Hargeysa ay noqoto dadkii ka yimi oo sax ah oo ah in si fiican oo cadaaladda ku jirto wixii loo qaybsado ay tax sax tahay laba nin oo aan magacaabayo baa waxay soo jeediyeen waa basbaas iyo xaajimi atayn iyo basbaas baa waxay soo jeediyeen oo guddiga ka mid ahaa dhinac xaggaasa ka yimi baa waxay soo jeediyeen waliba ninka markuu tilmaamayo wuxuu yidhi
وبي من سنه ديكا وياك اوديها واوي الله الله قدو وعبد الرشيد عبد السلماتي ارنت اسوي بركه معادله مي اسكبد شيء هلكا وي ماشي اسكبد هلكا وي ماشي كب ارنت دباته صوتا اي سيتويش وكسيده جيرانينا او اي رشيدنا يدو ان وحده كجيب يدو ان وحده كجيريد ان لو ولا اها مدح لا قدو oo xillo diiba iyo waxba ku jirin laakiin bisara dhaqankeena qabaa'ilka iyo midnimadeena ay dadka ururineyno iyo raaligelinteena inaga aan samayno inay jirto waad marso tahay inta barta loo kaco marka labadan inoo soo jeesay mabaduba waqooyiga ka yimaadeen iyaga barbooska lahaa wax kasta ha noqoto arrinta halkaas ay ku gacdo balse waa ka baxay way hay een haye gashan waxa weeye 26 June markii waqooyi caalamka laga saaray shirka horo ka dambeeyay waa laga sheekeyay 4 casho kadib ruulaan bay iyagoo maxamed Ibrahim Cabdiraxmaan Xariis oo raisoorihii waqooyiga ahaa iyo Cabdi Garaad Jaamac Garaad Cali iyagoo kale hoggaaminaya SNL ESP ayay xamar yimaadeen shuruulaan baan walaalaha iyo la midownay yimaadeen kowdii Luuliyo oo koonfurtu ay calankeedii qaadatayna waxa dhashay jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas ama oqtay Soomaaliya kamidowday in act of union yani go'aankii lagu midoobay ama hadii kale jamhuuriyadda ku dhalatayna raisul baarlamaankii bacdama waa Aadan Cabdulla Cusmaan waxaana loo doortay ku xigeenkiisi oo ku sii madax raisul baarlamaana Haaji Bashiir Ismaaciil ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya jamhuuriyad noqotay jamhuuriyad la dhalatay halkaasay moogta ka soo bilaabatay wayay en aynaan sheehay soo dhawow en dabcan wax badan waa isku waafaqsan tihiin adiga iyo odayaasha waxana aad ku kala aragti duwan tihiin en horowgala intaynaan su'aasha labaad xigtay gelinays la su'aasha hada taagnayd bismillaah kale waxa baan un in yar aan jecelay inaan saxo taariikhdana dib looga saxo waxa kamida en midnimadu goormay dhacday maalinta midnimadu goormay dhacday ee lagu heshiiyey heshiiska midnimadu April 1960 ma aheyn April 1960 Ingiriiska yimaadeen qoladii baarlamaankii council-kii markaa la dhisay 33 ka qayb ka mid ah in ciyaal hoggaaminay laakiin 1959 ayaa heshiisku dhaca calamadaba aan soo qaadanay SYL oo laga furay waqooyi markaa wada hadalka midnimada iyo heshiisku in maalin la wada qaato calan lagu wada xoroobo maalintaas uu dhacay taasan dadka badidiisu aanay ogeyn already waa lagu soo heshiiyey calamadana inaan SYL qaadano SNL oo 20 lahayd percentage ama 80% lahayd calankii ay sidatay inaan la saarin already heshiis baa lagu galay maalinta la wada qaatay laakiin in ciyaal baa shan xishay koreysiyey sababana weli looma sheegin umada Soomaaliyeed waa laga gudbayaa anagu waa ka gudbay mar hadan umada Soomaaliyeed oo sheegin sababtu shan xishay horeysiyey laakiin in kooda July ayuu Ingiriis noogu dhawaaqay aan walaalaha yar raacno xubayada ku siiyay waqooyi taa hadan ka gudbo kooda Luuliyo ma garanayo heshiis dhacay dad calan wada qaatay oo ay reeri ku heshiiyey inay isfaacaan maalin wada qaataan hal calan oo koonfur ka taagnaayeyo inta la wada qaato Hargeysa laga taagay anigu ma garanayo kooda Luuliyo waxa loo dabaaldego iyo midnimada kooda Luuliyo laga hadlayo waayo calan baa dumad wada sidataa de ma garanayo midnimo u hadhay marka taariikhdan de waa in dib loo saxo kooda Luuliyo wax leedahay ma jiro kooda Luuliyo xurriyad may qaadan koonfur oo reer calankooda uu taagnaa waxa haysteen daaqileed under the UNR talyaani mu gumaysanaynin halka loo galiyay talyaani ba ka xoroodeen kooda Luuliyo calankooda calan ku barbar sunaa talyaaniga sababta loo leeyay talyaani ba idin gumaysanayay tababarayo inta ay u soo dirto mushaarka ka bixiso ayay ahayd marka waxa leeyahay halaga fikiro dib taariikhdan loo qoro kooda Luuliyo koonfur may xoroomin gumaysina Ingiriis ba ugu dambeeyay 1950 marka calankii barbar sunaan baa kiisii la tuuray dheedkana iyo inta u qabatay talyaanigana iyo inta ku soo celisay aasa tababar ahaan marka waxaanu leenahay taariikhdan halka ay ka timi ee odayaashu ka hadleen haddaan iyar ku uga gudbo waxay dhaahdeen sida lagu kala baxsaday talyaanigu waxa ahaayeen koonfurta 79 bay ahaayeen loo kala qaybiyay laba talyaaniga iyo misiyooniga iyo 44 dhudhuub ay lahayd Soomaalidana 40 iyo something bay lahaayeen waxa dhacday way ku darsadeen qaybtii talyaaniga ayay ku darsadeen koonfuri baarlamaankii waqooyiguna 33 baa la kala lahaa ay hindi iyo ku jireen carabi iyo ingiriis 33 ingiriiska ay dhan gumaysiga ku darsameen nakiisa
صدح يا صدق كي هلك يقدر صلى هاين سيدا كونفور ويديدين صباحا والوقي قيد دي بلشكي كان عاي سبب تاساب بارلبانك مركا ليمي لو قعنتاق اللوغة بطسانا يا واح والبا حق دراد ماشي كان عدي واح ويمانتنا إن لا صحو أما صدح يا صدق كي إنجريز كرهير وقوي اللوغو دراعي كتاقين القميسيقة واي واحين القميسيقة تريدي سيكو مدر صنعينو konfurina tiradi gumaysiga ku darsadeen marka waa in xaqan dadka reer qoyga halkay ka qaloocatay waa halka iyo gobolada oo lix way adbaahay ayay dawladdi daaxiliyada hayd iyagu gobol ka dhigteen halkii ay sin milahaayeen ee lixdan degmada gobol laga dhigi lahaa marka xuquuqda reer qoyga waa in la doodo loo yaqana waa in kulli waan sameeyay waan qoray halkaas ay arintu maraysay ayay martay laakiin kooda luuliyo wax leedahdo oo la midoobay ma jirto way aan been wada sidanay oo reeri waan ka baxay way aad baad mahadsantahay shirwac en kulle be fikrada hadd waa lagu kala duwanaan kara in yar oo hadda sida aynaashu ka dhawaajiyay amodayaashu hore ka dhawaajiyay anigu guda gali maayo baarlamaanka tirada dheerida ay qaadatay koonfur ama wogooyiga waxa yareeyay muhiimku si waxa weeye dhinaca sharciyada in la eego ayaamaha aan handaayay su'aashii hore aan ku darsaday oo ah ayaamaha maalmaha muhiimka ee ka hor dhaca u ahaa inuu Ingiriisku ka guuro goboladii Waqooyi sababaha uga guurayna waxay ahayd inuu baarlamaankii Soomaaliland uu shiray sharciyada ugu muhiimsanaa oo qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa the act of the law of the union sharciyi midow oo baarlamaankii ugu horeeyay Soomaaliland uu baaskareeyay waa qodobka koowaad ee law 1 baa la yiraahdaa waana sharciga ay reer Waqooyigu kaga heleen nimanka la yiraahdo sanadaha Ingiriiska kaga helay xurriyadda markii ay ku kulmeen Ingiriiska Manchester hore u sheegay laba dalba su'aasha ku jirtay wax laba dal la yiraahdo ma jirin waxa jirtay territories oo Ingiriisku u gumaysanayay waana tan ku ad bayaankii ay wasaaradda isticmaalka Ingiriisku ay soo faafisay bishii June 22-kii laba bari ka hor intaanan xurriyadda aysan gobolada Waqooyi siin 22-kii June waxa ay qortay oo far yani qoraalkeedan uu yaala dokumentiga uu archive-ka Ingiriiska uu yaala oo ay waranaysa hadii 22-ka bishii June 1990-kii waxaanu xurriyadda siineyna territory deegaanadii Soomaali markaan u leeyahay deegaanadi deegaankii Soomaaliland lama oran waxa la yiri deegaan deegaamadi sababtay sidaa u leeyihiin waxa weeyaan markii ciigaal iyo rajama halka yimaadeen ergadii ay ku hoggaaminayeen halka yimaadeen waxa Ian McLeod oo ahaa ninkii haya xafiiska marka wuxuu ku yiri Soom qabaail ayaar la heshi markaanu geeska Afrika yimaaneen qabaail ayaan la heshi qabaailkii ma ka haystaan authority ma ka haystaan ogolaansho inaad xurubaysan haabi ugu jawaabeen dokumentiyadii baarlamaanka inuu dhisan yahay sheegay inta barkii ee warqadihii xafiyeen ninkii maarkii dhinaca Soomaaliland tan jiray wixii oo dhan bay hor dhigeen markii ay hor dhigeen ayaa si buuxda loogu ogolaaday waanta warqadii boqortooyada ka soo baxday ama boqorada ka soo baxday xiriga Elizabeth oo ilaa hadda joogta ay ku ilaamisay in laga bilaabo 26-ka June 1906-ka deegaanadii Soomaalida ay xurubayaan ayna la midoobayaan trusteeship of Italian Italy Somaliland ama Italianigu ma aragtay maxamiyadda Italianiga la oran jiray ama UN maxamiyadda UN la oran jiray marka muhiimaduna waxa weeye antar waa halka ku yara xadar halka muhiimaduna waxa weeye 6 sano kadib maxay noo diyaarona 6 sano kadib waxay noo diyaarinaa waa qayb dambe ino soo socota dhanka farsamada ee Xasan kan dawa qayaa lukuna doonaya day kuliitiye allahayo bi dawa qayaa lukuna doonaya عبد الله قرش ايا كل وقينيه هسه سوا وهسه لقاده طبعا حلقي حريه ما لو دغلمي
loona ordayay inuu gumeystayaasha wadanka ay markaasi ka kacaan codad ka kala duwan ayuu dhageystayaasha daljir ee barnaamijka hadda sida tooska ugu taxan loo soo duubeen qaybta whatsappka injineer xasan cali mursal oo farsamada fadhiya ayna haynala wadaago aragtida dhageystayaasha qaarkood bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cabdikariin maxamed joogana bartamaha joogana magaalada boosaaso gaar ahaan bartamaha suuqa weyn haddaan barnaamijkeyga barnaamijka maan hadal aan fikirkayga ka dhiibto runtii lixdan sano guuradii kasoo wareegatay maalinta xornimada ay qaadatay soomaaliya horta waa wax aada loo baahnaa oo muxuu ahaa inaynu gaalada iska qaadno dhiig badan loo bixiyo oo waddankii lagu soo dabaalo xornimo caalamulislaam meelo badan ayayna barnaamijkaasi ka dhacay laakiin dee gaaladu hadday naga tagtay waxay nooga tagtay muxuu ahaa waxa la yiraahdo waxay nooga tagtay qasulfikri wax la yiraahdo qolo iyada wax soo bartay iyo mabda iyo mabaadi iyada leedahay ee dalka uga tagtay waxaa ka mid ah dastuur iyada leedahay iyo barnaamij la yiraahdo min bidaayati waqtigii fircoon ilaa hadda la isticmaalo ah fariq tasud waddanka markaa rabtay hadduu waddanka waddan adag yahay oo hal diin leeyahay oo dad geesiyaal ay yihiin inaan laga adkaan karin in lagu sameeyo maogay in la kala googooyo fariq tasud waxa la yiraahdo kala googo si aada ku gumaysato oo muxuu a maskaxda soomaali weli gumaysa ayay ku jirtaa kuwan waxaa lagu gumaystaa qori caaradiisa kuwan waxaa lagu gumaystaa qalinka caaradiisa waxaan ka wadaa qalinka waxaa lagu gumaystaa in badan oo soomaali ka mid ah qorin waxaa lagu gumaystaa laba gobol oo soomaali ka maqan nft iyo muxuu ahaa gobolka etoobiya haysato waxaan jeclaan lahayn in muxuu ahaa waxaa la yihahda federalismka soomaaliya iska dhaafto dastuurkaagana soomaaliya inay iska dhaaftaa fiicnaan lahayd oo soomaaliya dib u midoodo saddexda gobol ee ka maqanna ay midoobaan xataa muxuu ahaa shanta soomaaliya inay dib u midoobaan xataa haddaysan midoobi karino hal dowlad ay noqon karin laakiin inay u midoobaan qadiyadooda iyo dantooda iyo ciidankooda iyo muxuu ahaa dhaqaalahooda inay u midoobaan iyagoo lacagtooda iyo baarlamaankooda iyo waxooda leh laakiin si muxuu ahaa maskixiyan ciidanka ay isku darsadaan wax ka hortaagan ma garanayo soomaali waxyaalo badan oo wax ka hortaagan aan jirin baa jirto waxaa ka mid ah inay soomaaliya kitaabka ku dhaqanto wax ka hortaagan ma jiro waxaad ku qasbaya ma jirto kitaabka way ku dhaqmi kartaa waxa ka hortaagan waa usheedaan baan dhihi karaa soomaaliya inay midoobaan wax ka hortaagan ma jiro marka waxaan ilaahay ka rajaynayaa soomaaliya oo sidaan dhaanto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa muxyiddiin cabdisalaam xasan oo ku magac dheer jawaari jooga magaalada gaalkacyo waan salaamay ummadda soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogto waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo lixin guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xoroobeen qeybta waqooyi ee gobollada dhulka soomaaliyeed gumaystihiin gruus ka kacay waxaan leeyahay soomaaliya meel kastoo aan joognaba aan u istaagno sii nooleynta xorriyadda midnimada iyo wax wada qabsiga walaalaheennu xorriyadda keenay waxa ay noo keenen xorriyadda laakiin annaga ayay maanta namudatay annaguna meeshii la rabay ma joogno rag walba waa ku raggeeday soomaalidu tidhaahdaa maanta annaga ayaa meeshii joogna waxaa loo baahan yahay kor u qaadid iyo kor u hoos socod iyo waxaa loo baahan yahay isku tanaasul iyo wixii dhacay oo dhibaato ahaa oo 30 sano lagu soo jiray in hore looga socdo sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ama aan mataqaanaa salaamayaa ama aan u hambalyeynayaa raadio daljir oo sida qurux badan oo lagu soo wadaaga mar walba barnaamijyada xorriyadda iyo dhammaan aad bay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin martida barnaamijka ayaan usoo laabanaya dhegeystayaasha dhanka telefoonka inta aanan u gelinin dad badan oo soomaaliyeed maanta waxay ka dhiragsan yihiin xalka xaalmarayo lixdan sano kadib halkeen joognaa halkeense u soconaa ayagashan wallaahi muxuu ahaa sayaashaasi waa aalda weyn oo madaxa daalinaysa adoo degan u fiirsa ujeedaksi weyn soomaalida sidii ay kusoo socotay iyo midnimadii iyo yuhuuntii wanaagsanayd oo jirtay waxaad moodaa in dagaaladii sokeeya ay bur oo dadkii mataqaana runtii uu ka dhintay oo kala tagyimi oo muxuu ahaa waxyaalo dowlado yaryar oo sida mataqaana kuwan kaliiska oo kaleeta camala ayaa ka damcay soomaaliya iyadoo khayraadkeena loo digiyo dam leeyahay oo qolo waliba usoo mindiyalisanayso marka dadka soomaaliyeed waxaa la gudboon wixii lala dagaalami jiray oo isticmaarka in la hoos galo iyo wixii u shaqeeya ama ka agdhawaada inay kabaleef la oran jiray oo la haaraami jiray
كيف حتى ضد مسؤولين حتى أكون كلا ترتما يعني سد بلدي شخصيات كلا مركا وحن سوجيدين لها إن المسؤول عنه مدن كان عدوية بدن بولية وانا لوسو من ديال السنة يعني إنه مدن وغانو وغانو تروينك قيبتا قد ما يسان كاريغان إنا قاشانات بدو مهات سنتهاي آدم محمد علي محا حلكيتشو قنا لحدن سنة كدب وليد أبير لحد الصارو مارك الله إيه وبيش يعني دوني إني يميل وده ومين متونا مجبنا مارك أنهرت أنا كشود وهذا وحوية وح هالكائن بقينا وحوية النداء عن أسطى ما يسنين إنه ليدر نقرنه وجميال إنه نقرنه إنه عن أسطى ما يسنين بندون إنه كشجع إنه كشود بدنه دوينا إن ده الآن أي مدل في الصومالية أي وقت كطوره إنه عن احترام في الدولة الهي هي ماموس في الدولة الهي هي شرعي كشغيتي هي تحقرين في أمد الصومالية والله إلا شغيق أي ماشي كبحضي وأدمده دانا خاصة هي استعمار كي أوان أدوغة أوان كي اللوزة تقدافعه وهي أدوغة إنه وحالة يابا إنه داس قار كسوية قانين حبضة iyo ciidamada kugu soo socda inay biya qaadi baadhi karta laakiin siyaasadda marka lagu jilaafayo marka miina lagu dhigo marka gar walba laga soo astooro in markii dhacad lagu siiyo lagu dulleeyo marka ay laga habaabiyo hadafkii aad lahayd oo ay horumarka ahayd laga habaabiyo markii laga habaabiyo ummadadii la dhex galo oo iyaga ku xoojin la isku diro oo xabad isku dhiibo oo shil isku dhiibo oo marka ugu horeysa dalkaagii la qaato adiguna ay soo taagan tahay waayo waxa weeye waad ogtahay qof hadii laaluush la siiyo qofkii laaluushku siiyay kaba hor xisaabiga soo hadal cad kuma oran kartid lama xisaabtami kartid marka inaga waxa ina helay kow qabyaalad baa ina heshay qabyaalad maskaxda ina ka gashay oo caloosha ina ka gashay oo wadnaha ina ka galay oo dhiigga ina ka galay baa ina helay waxa ina kala ina helay muslimiin baynu ahay diinta islaamka ayu haysanay diinta islaamka oo iyada ruuxeeda leena ka fasaxadiyay oo aad moodo kooxo iyo dariiq iyo munadabaad iyo baha in raqay samay ya iyagana ruuxooda ina helay waxa ina kala ina helay macaan dawladdu bacanheedu ba imeen aan aqoon waayo dawladdu waxay ka xaraamisaa dawladdu sharciga wuxuu ka xaraamiyaa publican waxay leedahay dadku wuxuu leeyahay wayay aad badmaasad bataaban kartid taasa marka aad badmaasad sharciyeey u doonayday adeer iyo meel u dhow bidda toona gacan ku bahayn waa xagaag aad badmaasantahay حسن عبد عينانشي اسلا سؤاشاسي او اي سو دلستاغين غاشان ايو آدن محمد علي محاد كود رايسا وحن كود رايك غلطة مركة وراء هل كاين ما تشوغنا لحنا السنوك بعدي انتانا كلمة دا ورانين وحن ما يرسح ياون داد كالي وقوي با حرنما قاتل حلواتن كي تشون اي وقوي حرنما دو ديلي وقوي حرني بدا موقع هذا نينا عالن كي كوفر سنافر تسندود اسوائل اي ودتين داخلية داهيد با وقوينا لسوري مركا حقن دا اسوائل با سوري سي اسان المي سورين سيدا اوده هرطا امد دا صوماليات با لحيا لباعتن كتشو ولا قادتي اي لبادن قوالات لانيجي قريس كايستين تا امد دانو صحية تاريخ دانو وين لقوالي لصحو ودير تاريخ اللو صحية خلادات المعي وحان قصر نقونا يا هكي نمان تتشونا لحنا سنك بعد وحان تتشونا maanta lambay u baahan tahay xoreen labaad halkii labada ahayd lixda maanta loo qaybiyay in directia oo qabiil ba meel loo xiro leedii madaxweyna leedii markaa maanta u baahan tahay in dib loo mideeyo oo laga xoreeyo qaybin labaad oo T1884 ka dambaysa ayaa maantana loogu soo qaybiyay Soomaali lix qabiil ba loo kala xiray iyo lix dowladood taa weeye maanta u baahan in laga dagaal galo oo ummadii Soomaaliyeed laga xoreeyo shuruucda gumeysiga u dhiga federalismka oo aan ahayn federalism waxa weeyaan far right confederal baa la yiraahdaa ummadda Soomaaliyeedna ma fahmin federal bay ayun bay iska sitaa laakiin federal waa kuwan aan joognay Yurubta marka waxa la yiraahdaa ummadda Soomaaliyeed weyn ku baraarugto maanta lixda sano ka bacdi
inay lix loo sii kala qaybiyay daawadaan oo weliba ku faanaan oo ay taageeraan. Taas weeye tamaanta mushkuladda in laga hadlo u baahan oo dib loo xoreeyo ummaddan oo loo mideeyo. Way mawduucyo kale aan uga hadli doonaa dabcan arrimaha federaalka iyo barnaamijyo kale. Aad baad u mahadsan tahay Caynash. Shir wacaye intaynan qodobka labaad gelin. Odayaasha intii sheegaan aad baan ugu raacsanahay meel meeshayna filaynayna lixda sano ka hor inaynu joogno, maanta horta ma joogno. Mamadii Soomaaliyeed ahayd rag saddex baa ugu liita, waxaana ka mid ahaa lixdan jir dhaanshaa ka mid a Soomaaliya. Maanta waa lixdan jir dhaanshay, waana run Caynash, waa la kala qayb qaybiyey, iyagaana isugu wacna kala qayb qaybiyey. Dagaaladii sokeeye ee sagaashankii aan dhicin ee seventy-nine-kii bilowday ilaa iyo 86-kii maaragtay soo cuslaaday, ayaana maaragtay Soomaaliya baana isugu wacnayd, Soomaaliya baa isburburisay, Soomaaliya baa qabiil isu laysay, qabyaalad isu maaragtay isugu wacnayd. Soomaalidii hore qabiil way isu duli jiray, waa se ka heshiin jiray, laakiin se Soomaalida hadda jirta qabiil intay isu laayeen bay qabiilkii siyaasadayeen, markaasay qabyaaladii siyaasadooda oo wax walba siyaasad noqday. Marka waxaan leeyahay maanta Soomaalida Soomaalida lixdan jirsatay waa lixdan jir dhaanshay oo waa nasiib darro, laakiin in intaa maaragtay laga sheekeeyo jabkeenna iyo burburkeenna maa, alxamdulilah Soomaaliya maanta way tarantay. Nin walba meeshiisa horta nabad buu ku jooga, taalabtiga in la garoosado weeye. Waxa inaga dhiman waxa weeyaan inaynu fahanno sidii odaygiiga horey u sheegay, bilmacna dowla, war dowladii waam dowladii ma meel loo soo shaqo tagaa oo rag usoo shaqo tagaa oo ayuutooyin loo soo galo oo maaragtay laaluush loo soo galo oo dowlado shisheeye iyo maryaweynta carabta loo tago miyaa si wax looga faa'iidaysto oo hadhowto lagu sacarto? Mise waa khidmatu lshacab, adeegista shacabka miyaa? Taa horta in la fahma wey, taana tan keliya lagu fahmi karaya waxaan aaminsanaa inay tahay wadaniyad in la abuuro. Wadaniyadii kacaanka anigu dan kama lihi, wadaniyad dhab ah in la abuuro. Anigaygu qurbaan ku koray, qurbaan ku weynaaday, aabbahay qurbuu ku barbaaray, aabbahay intuu qurbo ka tegay oo cadan ka tegay buu Muqdisho tegay si uu u noqdo jiilka cusub ee Soomaali hogaaminaysa. Waahay jinsiyaddii qurbaha uu ku qaatay lixdankiibuu tuuray oo jinsiyad Soomaaliyeed buu qaatay. Rajadaasi maaha inay dhimato. Anigu maanta markaan marayo London dhexdeeda ama New York dhexdeeda, waxaa lay oranayaa ma Soomaali baa tahay, layoroon maayo gobolkee baa kasoo jeedaa. Marka wadaniyadda micnaha le inaynu umadkeena barbaarino. Anigu manaahij iskuullada Puntland ama Somaliland ama Koonfurta ama Bartamaha dhammaantood waan hayaa. Mid ka hadlaya wadaniyad Soomaaliyeed ma jirto. Aad baad mahadsan tahay Soomaaliland xukuumaddan ugu siiya ku qoran tahay waxyaaba kale inoo soo koob wayahay. Aad buu mahadsan Shirwac. Abwaanada iyo halabuurka Soomaaliyeed kuwii hore suldaantima cadan soo dhegaysanay, dhalinyarada dambe halabuurka leh iyagana bal siday u cabiraan marka siyaaba aragtiyo kala duwan bay ka qabaan xorriyadda lixdan sano ka hor iyo siday ku timid iyo maxaa la helay horta. Abwaan Cismaan Cabdillaahi Guure, maansa kooban oo u tiriyay qayb ka mid ahan dhegeystayaasha la wadaagno. Maalintii dhulkeenna mawlihiinna uumay nooga meershacadowgo, ciiddeenna laga muday, calankeenna muuqiyo midabkiisu wacan yahay, ilaa sabanka maanta mirihii xorriyadeed ma gurane maxaa dhacay? Yaa muusadoo liqay aawa dararti maandeeq? Waa su'aal muhiimo qalbigayga mirate aan idiin micneeye dulka maqalka ii fura. Magac weeye sharafiyo waa macaan xorriyaddu, kamana maarmo aadmigu waase mala habawne markii horeba lama helin. Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodne, mujrimkiiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Waa xagag mabdi'iisi baa haray. Xilliyadii loo dagaalamayay xorriyadda oo Soomaaliduna ay ka shaqaynaysay sidii ay uga hoos bixi lahayd wixii loogu yeedhay ama UN trusteeship ha la dhaho ama gumaysti ha la dhaho ama maxmiyado ama waxay doonaan ha noqdaane, waxaa jiray dad kale oo isla Soomaali ah oo aaminsanaa markaas in aysan Soomaalidu markaa gaadhin ama capacity u lahayn inay xorriyad qaadato. Doodii dadkaasi ee xilligaas, inkastoo ay jeedheen mawjadihii wadaniyadda ee xornimo doonka ahaa, ma la dhihi karaa lixdan sano kadib marka la eego meesha la joogo iyo inaan la dhaqaaqin dadkaasi dad aragti dheer bay ahaayeen? Aadan Maxamed Cali. Dadka waa horta marka ugu horeysa aragti dheer bay lahayeen, sababta waxa weeye waa
green baa ku jiray green baa ku jiray waa riyoonayay wuxuu ku riyoonayay dad wanaagsan dad wanaagsan iyo Soomaaliya u muuqata isagoo riyoonaya laakiin wuxuusan helin riyadaas waaqicii runta ahaabay helin waaqicii dadkii la qaadi lahaa riyadaas riyadaas uu qabay oo ku gabiyey oo ku geeraaray oo ku buraaburtay oo marka ku guurowday guurowga ku siiyey oo uu maleynayay baa waxay noqotay waxay riyay ka noqotay oo waa ka baaba'day waxay uga baaba'dana waxa weeye dalkii dadkii haran lahaa waa dugsoon tahay qiyaaday u baahan tahay oo wadaniyiina hogaamiyaala iyo koox la socota oo hareeraha ka socota oo haynaysa oo wasaaraadka jooga oo ciidamadii jooga oo hay'adii jooga oo gaasweyaal guuda oo ambaashatoorayaal oo isku aragti ah oo isku aragti ah hadii nin waliba yiraahdo anigu reer hebel baan ka yimid qabiilkaygii qabiilkaagii wuxuu dhan oo xafiiskii ruuxiisa lagu dagaalamo la isku feero haddii qarannimo ma jirto marka waxa weeye himmadii dadkii fanaaniinta ahaa ay shalay ku riyooniyeen oo ay jeclaayeen waxaa qaribay waxa weeye dad aan garan dowladnimadii oo ama lacag wata ama baawar wata ama war loor ah ama jabhad la ordaya baa waxay noqdeen inay marka qarankii Soomaaliyeed hor boodaan dabadeedna ay god ka tuuraan ma maqashay way aad baad u mahadsan tahay ayaa caynaanshe bismillah waxaan kolay talada way dambaysaa laakiin waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed halka khaladku kaga jiro waa taariikhda haddaan taariikhda loo sixin taariikhda wax badan baa ku laabatay marka su-aasha dulistaag oo ku aadan aragti kala duwanaantii lagu kala aragti duwanaa xilliga xorriyadda la qaadanayo oo dadka qaar soo jeedinayeen in dib loo dhigo dadkana dowladnimada si fiican loo baro iyo dadkii markaasi mawjadihii baraaruga wadaniyadoonka ahaa ee jiray labada aragtiyood marka la isbarbar dhigo maxaad ka dhihi lahayd dhowrta aragti waxa weye way kala duwanaayeen oo 8 sanadood ba oo dhodhoba 9 sanadood oo dhodhoba ayaa la tababarayo dowladnimo loo tababarayo political science loo diray ragga garansan aada cadi cabdirashiid iyo 3 sanadood political science lasoo tababaray dowladnimo waa la baray 7 sanadood oo dhodhoba loogu talagalay taas waa tababarkii dowladda laakiin qolada waqooyi iyaba kala duwan marka dadku waa inay kala qaadaan qolada waqooyi iyagu tababarna may qaadan maamul ma yeelanay laakiin koonfur 8 sanadood ba la tababarayay oo dhodho 9 sanadood dhodho marka sida lagu kala duwanaa anuma garanayo qaybka loo kala duwanaa laakiin macnaheedu hadday ka hadleen qolada waqooyi oo ay ahayd inay calankooda qaataan dabatana ay talasiir tababaro anuma garanayo taana waxa diiday raggii aqoonta lahaa oo gartay in maalin la wada xoroobo calanka kumeelgaarkana la wada qaato oo aan laba cisho loo kala qaybin laakiin taariikhda ayaa sidan loogu dhigay in laba cisho loo kala xoroobay waqooyi maalin xoroobay koonfurina maalin xoroobay taa haddaa la saxina fikradda laguma heshiinayo raggii ragga ahaa maana gartay in ay isku mid yihiin gumaysiga hortiina dad walaalo ahaayeen maantana gumaysiga ay tuuraan oo iyagu wax wala dhigtaan waa halka laga khalday ee ummadani jihada kale looga sameeyey waa tan laakiin raggaasi rag caqli badan oo yidhi innagaa tashanayna halkan inoo dhiga wixii gumaysiiya arrinkiisa halkan inoo dhiga taasay ahayd sababaha aan ku sababaynayna waxa weyn waa tan in laga daayo dadka laba cishay kala xoroobeen iyo lama tababarin iyo waa la tababaray waqooyi way u bislaayeen midnimada koonfurina way u bislaayeen 8 sano la tababaray sidaa awadeed kuma doodi karaan in la sii tababaro dowladnimo loo tababaro afrika oo dhan maanta iyo asia iyo latin america dowlada oo maray laakiin khaladkeena waa in ummaddu qaadato oo dib isugu soo noqoto oo sheegto khaladka ay leeyihiin iyo siday u khaldayeen raggii ka dambeeyey kuwii xorriyadda keenay maamulay dalka aad baad umahadsantahay waa gaashan haye khadarow waxa way xarumanaya su-aashaada ama si fiican loo fahmay su-aashaada waxay ku saabsan tahay qoladii isticmaalka beriga u ololeyn sina dalka sii joogaan iyo qoladii kale waa la jeeray laakiinse qoladii isticmaalka u ololeynaysa haraagoodii miyaa jooga waxaan aaminsana inay joogaan raggii gabre waxuu yeerinaya raggii ma aragtay imis weyni ku wada dharagsana waa taariikh xay ah oo nool oo sannado kooban oo u dambeeyey ah raggii gabre wuxuu yeerinayay raggii maxaanku idhahdaa UN-ta hadba u kala dhuumanayay raggii malasanaawi u kala dhuumanayay raggii maanta
شيخ زايد عروتي سي وكلا دومانيا يو ارتواد يو ميد كلو كلا دومانيا وي تشوغا وانا نسيب درودا ميش اي سوماليدو اي كايزتو وحويان هقان ايا اي نقفون هقان كسياسيات ايا اي نقفون وغانك السياسة سيدة كليل وغاقا تشيكو لانا وحاوية صومالي ذا أقوياهن كيدا إيو براه ذا إيو معلن كيدا ليغا يسكول ذا إنو أوبتك يتشيل كسو الصعو ذا داروه واي أدبال ما سنتهي وصار رسندو أنقاشان سي إنتي نانسواش قنانتك وقولي وحاوية سيدة هاد ساحبك يظهر وشيغ إيو ساحوية وغاقي عبد الله عيسى محمود الله ونحريستي وآذي ي afarkii dawladooda dagaalka ku adkaaday oo London ku shiraya oo markaan u imanayay New York waxa la soo rogay Soomaaliya hal talaal baa la soo rogay talaalkana waxa loo maleeyay Cabdullaahi Ciise oo markaa tagi lahaa in lagu dilayo oo muxuu ahaay laga taxalusayo taas daraadeed waxa la yiri wariyo ina ka bixin halyeyga kaniye si xaqiiqadu ay u joogsane yaa bedelay qof kale oo eeg hal la keeno in baa yimi anaa u eego qaadanaya riskigaas oo hadaan rabo anigu aan dhintee waa ninka la yiraahdo Maxamed Yuusuf Aadan Muuro waa la yiraahdaa oo xaysay Nairobi ku dhigtay ninkaas ayaa la talaalay 4 bilood buu jiifay oo xanuunsaday laakiin Alla ma dilin Cabdullaahina sidii buu ku baxay oo ku aaday dad baa marka New York ka daba tagay oo leh anagu xurriyad ma qaadan karo bidood baan u nahay aqal ma lihin galada yahayna loo kordhiyo 7 sano hana si ay isteen waa koonfurtan ka hadlaya 7 sano hana la si aan loo ku sii daro ayay lahaayeen Cabdullaahi bay ka soo horjeedeen nin ragga kamida ayaa waxa laga dhigay waagi kacaan ku jiray wakiil xisbiga antooda kacaanka soo hayo wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Jaacab oo wasiirka ahaa soo xilshay wuxuu yiri dawladdu aad ka soo horjeeday waagi Cabdullaahi Sayuunka leey waxba ma maamuli karee ana loo kordhiyo isticmaalka iyaga ayaa hadda u noqonaysa muraayad miya wax soo xeeriyay Cabdiraxmaan Jaacab iska jecelanigu ma aha laakiin maalintaas oo kale waa ku raaxay raayiga marka way jiraan haddeer sidii loo sheegay kuwa ka sii liita oo kala qaada oo mas'uuliyad waliba qaarkood inoo hayo qaarna soo qabteen baa jiraho gaalada aan laga fujin karin oo lugooyada Soomaaliya u taagan waa waxaynu halka u soo gnoo. Aad baad mahadsantahay ugu dambeyntii hal daqiiqo oo gunaanada aan ku soo koobno dhamaantiin maxaa la gudboon maanta umada Soomaaliyeed 6 sano kadib meesha aan joogno waa aragnaa xaqi maxayna la gudboon aan ka bilaabo aadan. Adeer waxayna la gudboon saad u sheegaysi weeye koow marka ugu horeysa inay shicaarkeenu noqdo yaa Soomaaliyeey يا الصومالية الصومالية هتلا شعار كين وينو نقضه هو ما أنت وحي كذب ميا أي نو سلوغن كذي قنو هو مدة إن عروق كين دقوي كين هويوي كين شغال هين يا سين كين ملك سوء الجغر ووري أي نو لله نو مسكح بين النقل وكو وهو وحن سوجي ذين يا إن استعمارك النجو إلى ينسكو أهلون إنه in isticmaalka gudaha iyo kadib dabadeed xal lagu soo wadaajisto oo far hal far la noqdo oo lagu shaqeeyo aqliyada inay u yeelano iyo saddexaad inaynu abuuro maxaa la yiraahdaa ciidan dalkan daafaca dal ballaaran baynu leenahay khayraad baa ka buuxa cadoweynu waa badan yahay dhinac kasta la iga soo geli kara dhalinyaradeena baaga muddada ah oo meel walbaba ku cadilan oo badaha maraya shaqayno abuuri karaa in ciidamada ay galaan oo la tababaro inaynu sameyno in beeraha iyo badda iyo warshadaha gadaal ugu noqdo waqtiga oo isxoreyno jeebkeena xoreyno maskaxdeena xoreyno aqligeena xoreyno qorageena xoreyno nafsan iska dhigno dad nafsaba oo dalkooda jecel iska dhigno way aad baad maasantahay waqtiga aad inoogu xireeraya Shirwac Cabdirsaaq Shirwac hal daqiiqo oo gunaanadka waxaan leeyahay anigu waxaan ku soo gabagabeynaya Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada ku soo gabagabeynaya waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kala bareeya sanadkiisa kale inaynu ku gaarno si sidan maanta ka duwan waxaan ka rajaynayaa walaalahayga ruuqyo xareysan oo laba dal ku doodaya in Ilaahay qulubtooda soo dejiyo soo jilciyo oo Soomaalinimadii ay ku caan baxeen oo weligood caan ku ahaayeen inay maanta sanadkiisa kale ay noola wada yimaadaan
ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in maaragta barwaaqaya bashbashayna ku gaarno iyo cadowga gudaheena ku jira iyo cadowga dibaddeena inoo malabsanaya ilaahay inuu naga wada ilaaliyo. Aad ba umahadsantahay aamin. Aad baan igu salaamayaa. Aad baad umahadsantahay Xasan Cabdi Caynaanshe. Gabagabad. Waxaan ku gabagabaynayaa horta karal kama guurin halkan buu guud marow yahay waa in Cabdigahayr Qaasina uu sheegay in raggii gumaysigu inagaga tegey aanu gumaysi inaga tegin mid madow inagaga tegey iyo maskaxdu galiya taasan kaga gudbaya. Ilaa maantana wayna haysataa noocay kastoo leedahay waa si sii dhaleen mid waliba mid buu sii dhiibaya except 2020 sannadood ee kacaan ku jiray mooyaane ragga maanta joogiya raggii maalinta inoo qabtay badidooda gumaysi unbay la shaqay wada shaqaynayeen oo rag waynagaga tegey ba ahaa soo tababarteen mid talyaan u doodiyo mid gumaysi u doodiyo mid faras sisudooda maanta waxaa leeyahay oo aan ku gunaanadaya ummadda soomaaliyeed ee jiilka soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin xornimo labaad oo xornimada labaad ee maanta u baahanay waxa weeyaan mar labaad baa layna qaybiyo lix layno qaybiyo horta waa inaan isxoreyno oo isu xoreyno dib ugu noqono lixdankii midnimadeenni waa inaan dib ugu noqono ballabadii israacay ayaa maanta lix loo qaybiyey dowladood waa in fadhiga laga kaco oo horta laga xoroobo arrimahan qaybta dib loogu qaybiyey 1990-yadii loo qaybiyey taasa maanta inala gudboon waqooyina meel ma jiro keliya wuxuu sugayay caasimadii soomaaliyeed inay degto oo dowladii ka dhalato ummadda iyo dalka dayac tirta way joogaan maanta waana imanayaan haddaan nahay reer waqooyi qole aanu reer burcaan ahay ummadda burco waan ka warhayaa iyo Hargeysa oo qoladayadii goosashada doonaysay maanta waa u diyaar walow aanu 1994 ba federaal ku dagaalanay marka sidaa awoodeed waxaa lahay ummadda soomaaliyeed maanta waxa u yaalay generationkan cusub war inay dib isu abaabulaan oo dib isu xoreeyaan oo fikradda la kala dhex dhigaya qaybinta qabiilka loo kala qaybiya ay iska tuuraan dibna loo midoobo decentralizationna dib loo qaato sharcigana la duubo oo dib loogu noqdo 1962 iyo 64 Cabdirasaaq kii uu amendmentka ku sameeyey kaasunbaa inoo sharciya laakiin garoowan iyo garoowato iyo bagati sharci inooma aha golahan sarena waa in la baabi'iyo dib waa in loo mobilize gareeyo dalka iyo dadka taasay maanta inoogu jirtaa taas halagu halgamo taana halagu tallaabsado intaa haddaynu dhammayno baa roolkeenna hobyo waynoo diyaar iyo barwaaqadeenna waana idin salaam. Aad baad umahadsantahay Gaashaan iyo Gunaanadka. Khayrow waxaan xusuustaa hadda igu soo dhacday intii la hadlayay leegada waagii ay faafaysay oo dadka mabaadida dhexsiinaysa baadiyaha iyo intay dhismeen ay dadka u tegaysaga anoo yar oo maaqaashan jira miyaan ahaa ba aabbahay lagu soo hoyday wafdi yimi neef buu qalo waa soo riyeeyey subaxdii bay waxay siiyeen bilada leexad calaamadeedii karawl karwal baa la oran jiray aabbahay ma qabo shaati iyo waxaase naas korkiisa bidix buintuu dalooriyey bahasha ku mitay waan xusuustaa yacni siday loo jeclaa yacni wadaniyadda iyo xarakada soconaysay dabadeedna neef buu siiyey wuxuu yii war waa intaasaa jidka wax ka weydaanad ka hoyataane neefkaasii qasha horta tiiba aniga mataqaana igu dhalaalsan oo sida raggaasi sheegay ciil baa waxa iga haya waddanka muxuu ahaayey kala qaybsanaantiisa iyo dadka u kala dhuumanaya isticmaarka iyo magaciisa iyo wadaninimadii alla ka madoobeeyey ilaahay soo hanuuniyo kuwa haddii hanuun u qornayna allahayna ka qabto waddanku inuu midoobo dhalinyarada wax loo sheego dadka la hanuuniyo baa loo baahan yahay sidii aadan iyo xubnaha iga horreeyey ay sheegeen caynaansheeyo ayaan moogtay la qabo anigu iyo shirwa aad iyo aad iyo aad umahadsantahay balyaana u direynaa dadka oo dhan ummadda oo dhan balyaana u direynaa wax leena sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo midnimo iyo rashoosh ilaahayna ku gaarsiiya nabadgelyo buuxda. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaan ka qaybgalayaashii barnaamijka maanhadal oo kale ahaa Dr. Aadan Maxamed Cali oo ahaa wasiirkii wasaaradaha waxbarashada kalluumeysiga iyo shaqadii shaqaalaha Soomaaliya xilligii dowladdii militariga iyo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo isaguna ahaa soo noqday xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya xilliyadii hore iyo xilliyada dambaba aqoonyahan Xasan Cabdi Caynaanshe oo taariikhiyahan ah wax badanna ka qora arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaalidaba London ayuu joogaa isagana barnaamijka ayuu qayb ka ahaa yahan Cabdirasaaq Maxamed Xaj Cali Shirwaco oo isaguna ah ku sugan UK waxana ka qora arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika taariikhiyahan dhamaantiin aad iyo aad baad mahadsantiin engineer Xasan Cali Mursal ayaa farsamada iyo isku xirka barnaamijka inoo qaabilsana aan aad ugu mahadcelinay intii kala qayb gashay dhageystayaasha fikradahooda soo dhiibtay iyo anigu waxaan idin kaga tagaynaa nabadgelyo. Allah hayo bi gawa qaya gawa zakoneya Allah hayo bi
dadkayga dhaawacaan diin dhammaynaya dagaamadeedii kan dhawaacaya kuna doonaya may ku fiiliyeen alaayo dardo hanun digaysan waanadu warkay u dhaafayo dubbaanan baatiin kan dhawaaqaya ka doonaya kayu diidiye allaayo waga meeraya adinka u dhaco dhaca ma jiraya dareed ayuu kijaa